دا وده كسو دوا وركي قدن بي ورباهنت على نسيد ميديا وركي نوحا إنا خندونا نسيد توس أه أما إنا وركي أغوة وينا قضب بضان آن كسو قادنو سيدي هراء مؤتبيني نسي كدوان أيان أتبينينا فضلا هديا يوتيوب كوكو عصوب تاي سبسكراب سار هديا الخيب تفيسبوك نغا فير سنة يتنى فلو صوده هدا بشالي محادا عاي أوكو دافاي معلمها وركي واكا قابلني لكن وحي نقونا يان وركينا هل مر أو جملة أه وركي قدن بيي إنان إذي سو قادنو شالي قنتالا أي تورين أوروكا حماس أيا وحالي روحا أي كودع عين تلافيف قيب لغو كيذية قمعيدة نوكليركا إسلامر كاسينا خرحي ووين أيا هل كاسي كدعي وحال اللي هاي قمعيدة سي أما هبكي وين أي هدي أو كودع لها هبكي أي سو تورين حماس ودن كاسو إذيل أيا مرقور قبل لها oo mar qore meel uu ku qarxay hubka gumaadka badan ee nuqleerka waxay noqon lahayd meel lagu halaagsamo hasa ahaatee qayb ka mid ah ayuu ku dhacay ayaa la yiri ee wararkii ugu dambeeyay hadii aan fiirino warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in Tel Aviv ay la xiriirtay wadamo ay ka mid yihiin Britain iyo Japan si ay u sameeyaan ciidan gaar ah oo howlgalo ka sameeya badda cas waxa ay leeyihiin maraakiib badan ayaa la qabsaday xuutiyiintii ayaa weerar xoogan ugu soo qaaday sidoo kale markab mar America leedahay ayaa halkaas lagu gubay wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada ay sameeyaan Britain iyo Japan iyo Israa'il si badda cas loo badbaadiyo ayay warbaahinta Israa'il ku soo warameysa hadaba sidoo kale ciidamada Israa'il ayaa ku dhawaaqay in ay maanta sargaal kale u dhintay isla markaasina maanta ilaa saakay dhimashada saraakiisha ciidamada Israa'il ay marayaan ilaa 5 qofood weerarkii ugu xoogana ayaa ka socda gudaha Gaza isla markaasina 700% meelahi ay qabsadeen ciidamada Yahuudda waa ay ka baxeen ayay warbaahinta leedahay si kastaba ha ahaatee Israa'il afka ayaa gacanta ku haysataa Hamas awood cusub ayaa la soo baxday kadib xabad joojintii ka dhacday marinka Gaza Al-Qassam waxa ay leeyihiin dagaalo badan ayaa 24kii saac la soo dhaafay la galnay gumeysiga Yahuudda isla markaasina waxa dilna ayay leeyihiin ciidamo aad u fara badan iyo taangiye ayaa gubnay ayay sidoo kale ku soo warramayaan warbaahinta Carbeed hadii aan ku xijiyo amirka qadar sheekh tamim ayaa afka furtay isla markaasina waxa uu ka hadlay shir madaxeedkii 44aad ee wadamada qaliijka shirkeena waxa loo qabtay ayuu yiri iyadoo la eegayo musiibada sii socota iyo musiibada bini aadnimo ee horay aan loo arag ee ka socota marinka qasa waxa ceeb ku ah ayuu yiri beesha caalamka inay ogolaadaan dambiga fooshaxun ee marinka qasa ka socda isla markaasina gumeystaha ay geysanayaan mabda'a isdifaaca ma quseeyo qabsashada mana ogola dambiyada xasuuqa ee ay gasho Israa'il ayuu leeyahay amirka qadar oo shirkaasi ka hadlay waxaan dib u cusboonaysiinaynaa cambaareyntayna ku wajahan marinka qasa iyo dambiyada dagaal ay galayso ciidamada gumeysiga Yahuudda isla markaasina xasuuqa ba'an loo geysanayo shacabka ayuu yiri amirka dalkaasi qadar waxaan dib mar kale u cusboonaysiinaynaa baaqayna caalamiga ah ee ku wajahan xasuuqa marinka qasa ayuu leeyahay amirka qadar sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan wargeyska Time of Israel ayaa sheegay in qareenada ay aadayaan maxkamadda si ay u dalbadaan in la joojiyo dhoofinta qaybaha diyaaradaha dagaalka ee Israel isla markaasina caalamka ay u geeyaan maadaama ay gabi ahaanba kashifmeen waxa la leeyahay hore waxa ay u joojiyeen taangiyadii ay ka iibi jireen caalamka maadaama taangiyadaasi ay bannaanka la keenay in la kashifay taangi jooga $6 million oo caalamka ay ka iibsi jireen ayaa waxaa lagu burburiyay madfaca garabka laga rido ay Al-Yasin ee la eg culays ahaan waxa u naqaana Soomaali ahaan sabanka isla markaasina $6 million ayay caalamka kaga iibin jireen hase ahaatee Al-Yasin ayaa bannaanka keenay hal xabba ayaa lagu dhufanayaa kadibna sidaa ayuu ku qarxayaa hadda waxay yiraahdeen diyaaradaha Israa'il oo caalamka loo dhoofin jiray waa joojinaynaa maxkamadda ayaan aadaynaa ayuu ku soo warramayaa wargeyska Israa'il ka soo baxa dhinaca kale hadii ayagna ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in ay beegsadeen isku imaatin ay ciidamada Israa'il ku lahaayeen saddex xagalka tahihad waxayna ugu yeertay hub ku habboon inay halkaasi ku dhufteen iyagoo ku nuuxsaday in ay halkaasi si toos u garaaceen subaxnimadii hore ciidamada Israa'il ayaa sheegay halkaasi saddex askari ay ku dhaawacmeen madaafiic laga soo tooray Lubnaan kuwaasi oo lala beegsaday goob ay ciidamada Israa'il ku sugnaayeen hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in halkaasi xasuuq ba'an uu ka dhacay maadaama Yahuudda ay ku soo koobtay oo kaliya saddex askari oo dhaawacay Xisbullah ayaa sii badinaysa weerarka ay ku hayso ciidamada Yahuudda ee gumeysiga ahi dawladda hoose ee Gaza ayaa u sheegtay warbaahinta Al Jazeera in inta badan ceelasha biyaha ay joojin doonaan biyaha ay u shubayaan muwaadiniinta saacadaha soo socda gudahooda ayay leeyihiin musiibo xoogan ayaa halkaasi ka soo socota ururka maxaabiista falastiiniinta ayaa sheegtay in ciidamada gumeysiga Israa'il ay shalay maqribnimadii ilaa subaxnimadii talaadada oo saaka aheyd ka qabteen 4 falastiiniin ah oo laga soo qabqabtay daanta galbeed taasoo tirada maxaabiista ka dhigaysa 3,580 maxbuus tan iyo 7 Oktoobar markii uu weerarka dhacay
ururka xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay beegsadeen isku imaatin kale oo Israa'il ay ku lahaayeen Ruwaysad al-Asi iyagoo la beegsaday gantaalo culus maadaama halkaas weerarka oo sii xoogganaaday sida aan wararkayna hore ku sheegney xisbullah ayaa dib u bilaawday dagaalka tooska ah ee ay kula jirto gumeystaha Israa'il ee dhibaatooyinka ku haya marinka Qasa isbitaalada marinka Qasa ayaa noqday goobo dagaalo xaalad aad u adag ayaa ka jirta bixinta gargaarka gudaha marinka qasa xaaladuna hadda waa mid mugdi ah oo dhimasho badan xogta waxay sheegaysaa in duqeynta ay caqabad ku tahay bixinta gargaarka bini'aadinimada ee gudaha marinka qasa waxaana jirta biyo la'aan nadiifin iyo cunto la'aan culus ayaa halkaas ka jirta dadka qasa ku nool waxay si degdeg ah ugu baahan yihiin biyo iyo cunto ayay leeyihiin isbitaalada marinka qasa musiibo xoogan ayaa halkaas ka jirta caruurta marinka qasa ayaa iminka waxa la leeyahay ayagoo duqeyn ku socoto xaalad xun ayaa soo wajahaysa ayay warbaahin leedahay guutada al-Qudus ee garabka military ee xarakada jihad islam ayaa sheegay in ay madaafiic la beegsadeen laba taangi oo ay leeyihiin ciidamada gumeysiga Israa'il oo marayay wadada mushtaha ee xaafada shujaaciya ee bariga marinka qasa iyagoo xusay in dagaalyahanadooda ay dhexda u galeen isku imaad xoogan oo aan hore loo arkin askar ka tirsan ciidamada xooga dalka yahuudda oo ku sugnaa agagaarka masjidka abu dalal oo ku yaala bariga magaalada khan yunis isla markaasina halkaasi dagaal xoogan ayaan la galnay ayay leeyihiin guutooyinka ayaa sidoo kale intaa ku daray waxaan ku beegsanay baabuurta ay leeyihiin ciidamada sahyuuniyadda oo leh madfaca lagu magacaabo tandom oo ku sugnaa xaafadda Saytuun ee bariga marinka qasa isla markaasina halkaasi khasaare xoogan ayaan gaarsiinay ayay leeyihiin marsii horeysa guutada al-Qudus waxay sheegeen inay la beegsadeen gaari ay wateen ciidamada Israa'il oo madfaca lagu magacaabo RPG ah si kastaba ha ahaatee dagaalka ayaa waxa uu socdaa maalintii lixdanaad isla markaasina toos waa duqeymaha Israa'il jab xoogan ayaa la gaarsiinayaa beesha caalamka afka ayay furatay Ireland ayaa mar kale dhaleeceyn xoogan u jeedisay gumeystaha Yahuudda isla markaasina waxa ay sheegeen inaan la fiirsan karin xasuuqa ay ka wadaan marinka qasa beesha caalamka markasta waa ay soo hadlayaan laakiin wax tallaabo ah oo laga qaadayo saraakiisha iyo madaxda Yahuudda ilaa ay hadda ma jirto alan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid